markii la diiday maragtay practice-ski dimuqraasiga oo dadku inay maragtay mudaharaadaan in ra'yigooda cabiraan inay siiriska afafufaan markii taas lagu tuntay la cabriyay ee lagu dilay ayaa daqdigii culayski faraha badnaa ee saaraa wuxuu sababay inuu qofkii si kale wax ku cabiro u raadsado Soomaaliland waxa muddo dheer ka taagnaa khilaafka muranka doorashooyinka quseeya kaasi oo mucaaradka iyo xukuumadda xisbiga kulmiye ay isku mari laayeen sidoo soo kala horeeyaan doorashooyinka madaxtooyada iyo tawrarradu khilaafkaasi hadda wuxuu marayaa meel adag taasii oo sababtay inay jabhado qayb ka mid ah gobolada Soomaaliland ka sabaysmaan hadaba waxa halkan ay kula sugan professor Ahmed Muuse Ismaaciil oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha Soomaaliland isla markaana falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dalka barnaamijkeenana waxaynu ku eegi doonaa muranka doorashooyinka Soomaaliland ee soo noqnoqda iyo halka ay sarta ku qorintay ee aan wali xalkeeda la gaarin natiijo noocee ah baa hadii khilaafka noocan ah ee doorashada quseeya si socdo ka dhalan karta aan adiga aad baad mahadsantahay Cali Alfaad taana CBA aan waxa leeyahay mala intayna natiijada gaarin inaan keer iftiimino ama siday igu muuqataan u sheegno yani maxaa keenay in ay mushaakilaadkan doorashooyinka la xiriira ee cakirmay ay sameysmaan waxaan isla leeyahay laba qodob baa ugu muhiimsan qodob waxa weeyaan nidaamka aynu qaadanay dimuqraadiga ah oo ku dhismay wax leedahay hybrid system oo ah nidaamkii dimuqraadiga ee caadiga ah ee Westernka ama reer galbeedka ka jiray iyo mid qabaliya oo inagu aynu ku dhisnay marka isku dhoon ama isku dhaaf aynu inagu sameysanay ayaa qayb keenay oo waxa weeyaan taas abuurtay taas waxay keentay in xisbi kasta iyo siyaasi kastaaba uu u ekaado reer waxay keentay in qabaailku ay si mahwi ah oo yacni muuqata oo ummado dhamee arkayso ay isu xulufaystaan oo isu gashaan buraystaan oo xisbiyada ay la kala saftaan taasina waxay abuurtay in ay abuurto uur xumo bulshada ku kala dhexdhacday maadaama aanay jirin sida dunida reer galbeedka ama dunida nidaamka dimuqraadiga qaadatay oo u dhisan iyagu qofqof halka inagu aynu u dhisannahay tol iyagu waxay u dhisan yihiin qofqof saas awadeed qofku dantiisa kaliya buu eegtaa xisbiga iyo maaragtay siyaasadda ay dantiisu ku jirtana uu taageera waan u codaya laakiin inagu maadaama aynu dhaqan ka duwan leenahay oo tol ah tolkii si collective ah ama si wadar ah ayuu u taageerayaa wax haddii doonto danta dad ashqaasta ka kooban tolkaasi kuma wada jirtaba haddii doonto meeshaas saas awadeed taas waxay keentay in ay huriso oo ay qayb ka noqoto nidaamka aan sheegay hybrid systemkii qodobka labaadna waxa weeyaan habkii loo xalin jiray khilaafaadka oo meesha ka baxay iyo mekanismkii ama ciddii xalin jirtay oo ku dhex milantay nidaamyada aan ku sheegay ama dhinaceed aan ku sheegay waxa ka mid ahaa wada hadal ama wada xaajood inta laysu yimaado stakeholderska ama dadka daneeyayaasha siyaasadda ku midaysan ay isu yimaadaan oo aan bulshada kale ee caamka ah la dhex dhigin dabeetana la gorfeeyo dabeetana talo meel la dhigo sidaas aawadeedna loogu heshiiyo ayay soo dhex jirtay waxaa qayb ka ahaan jiray tanaasul iyadoo uu arko daraf in ay laga sadbursaday ama laga yaabo in siyaasiyiin uu arkayo inaan arintaas u hagaagsanayn inuu ka tago mowqifkii uu taagnaa oo uu mowqifka kale la qaato si uu u badbaadiyo wadajirka iyo in goolka iyo hadafka loo leeyahay la gaadho taasina meesha ka baxday oo tanaasulkii iminka laysu tanaasuli jiray hadda waxaad moodaa daraf kaliya ayaa tirsanaya xisbiyada mucaaradka inay weligoodba tanaasulayeen oo maalin walba ay kob ka dhaqaaqayeen oo maalin walba kob ay ka dhaqaaqayeen oo hadda ay istaageen meel gawir ah oo haddii ay ka tanaasulaan ay ka dhacayaan haddii kalena ay maaragtay cidhiidhiga ku jiraan qodobka kalena wuxuu ahaa runtii iyaduna lagama maarmaanka ah oo ah in la isqanciyo marka in la isqanciya khasab maaha in la wada hadlo dad oo iskuma xidhna inaan wada hadalo laakiin the platforms baa jiri kara la isku qancin karo oo media ka mid yahay oo madal maaragtay cilmi baarisaha iyo think tankisku ay ka mid yihiin oo ay ka mid yihiin dadkaas scholarska ka mid yihiin waxyaabahaas la mari kara
qodobka kale isaguna meesha ka baxay waxa weeyaan habkii dhaqan ahaan iyo bulsho ahaan ila labahaba in isku darsanayban ayaan nuway ka koobnay habkii dhaqan ahaan iyo bulsho ahaan in wax ku xalin jirnay wuu burburay waxa kamid aha odayaasha dhaqanka waxa kamid aha salaadinta iyo maartay garaadada iyo wixii la mid ah way tarmeen way barareen cid aanay cid ay metelaan ba la garanayn ba sameysmay cumaamadii ba la wada qaatay malaayiin ba noqotay kuwi kale waxay ku kala mulmeen siyaasadii waxay kala raaceen siyaasiyiintii waxay ku kala abtirsadeen xisbiye iyo siyaasiin iyo deetulkoodii ay markii hore horjooga u ahaayeen taasina waxay keentay inaanay dhexdhexaadin ka noqon karin mashaakilaadka waaweyn ee sidan oo kale uga dhaca waagii hore waxay ahaayeen dad dhaqankooda ku kooban saas aawadeed marka ay siyaasiyiintu sidan isugu murgaan xaq bay u lahaayeen ama legitimacy bay u haysteen in intay ka dhex qaadaan ay qodobo iyagu ay maaragtay ay soo yeedheen ay ku jireen ka qaad qaybtaasina waa qayb iyadu maanta aan odhan karo waxa ku jira godoloolo weyn ayaa ka muuqata waa laga yaabaa ganacsatada iyo culimada iyo xasaa iyo culimada laftooda aad imika arkaysa dad fara badan oo masaajidada u kala safan iyaga laftoodii laakiin haddana waxaa dareemaysaa in ay laga yaabo malaa labadaasi ganacsatada iyo culimadu in ay yihiin tallaabada ugu dambeysa la isticmaali karo haddii dhexdhexaadin la geli karo qaybta saddexaad aan isleeyahay iyaduna meeshay ku jirta waxa weeyaan maamulkii dowladnimo oo dumay maamulka dowladnimo marka lagu jeedin waxa weeyaan dowlad marka laga hadlayo waxay ka dhisan tahay oo ay qayb ay ka tahay waxa weeyaan waxa loo yaqaano waa rukunno waxaa ka mid a maaragtay hay-adaha ay ka samaysan tahay hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda hay-adaha sharci dejinta hay-adaha fulinta iyo hay-adaha maaragtay sidaa u kala socsocan waxay kala leeyihin xuduud bay kala leeyihiin way isdheeli tiraan oo hadduu mida khaldanto ta kalaa qabata dhammaan kuwaasoo dhamina waxaad mooddaa inay gacan keliya imika u shaqeeyaan iyaga laftoodiina way mileen madax banaanidii commissionka ayaad shaki kaa gelaya wuxuu shaki kaa gelayaa garsoorkii wuxuu shaki kaa gelayaa hay-adihii sharci dejinta waa taad arkaysa dee gaadhi xeerarka in laysku tuurtuuro midiba maaratay marka loo eegayo ficiladooda taas waxa weeyaan marka waa laga yaabaa in qoraalada iyo documentationka iyo xeerarka iyo qawaaniinta waddanka u taala ay xuduud kala soocan u sameeyeen laakiin haddii aan la fulinahayn oo lagu dhaqmahayn taasi kama dhigna inay macno timaado waxaa ka mid a mediaha waxaa ka mid a oo isaguna dee kaalin ku jira waxaa ka mid a waxaa loo yaqaana civil society-ga oo bulshada raydka maad aragtay bulsho rayidah oo iminka door leh oo khilaafkaas aad arkayso maaragtay u ordaysa oo qayb ka noqonaysa waa qaabta mediahii waxaa ku soo biiray wax leedo social media oo xoog ku haya isaga laftiisuna inuu naareed gareeyo ama inuu abuuro maaragtay ra'yulcaamka marka waxyaabahaasoo dhami waxa weeyaan waa qaybaha keenaya marka laga yimaado khilaafaadka siyaasiga ehe maanta yaalla waa la kabyo isa saaran oo ka kooban qabyo sharci oo xeerarka ka timi iyo maaragtay maamul yani waxyaabo idaariya oo iyaguna siyaasadda ku lug leh oo kala dandambeeyey oo isbiirsaday ilaa ay soo gaadheen meel oodan oo ay adag tahay in si saxa looga gudbo marka natiijada keeni karta haddii aan ku soo dhawaado waxa weyn haddii aan maadaama aan idhi mekanisamkii iyo tuulkii la adeegsan jiray iyo ciddii markaa furdaaminta iyo xalka keeni jirtay wixii oo dhan maadaama ay bayna qowsayn ku jiraan oo aynu leenahay waxbaa ka wada dhinaaday ama waxbaa ka wada khaldan aynu leenahay waxa ay keeni kartaa haddii sidan lagu sii socdo oo aan waxba laga bedelin in ay masiirka somaliland khatar geliso marka sidaa leeyahay dad badan waxaa laga yaabaa in ay ka naxaan ama dad badan inay la yaabaan oo ay sidaadaan sidee bay khatar ugu noqon karaan maaragtay khilaafaadka siyaasiga taariikhda dunida oo dhan haddaad dib u eegto waxyaabaha burburiyaa waxa weeyaan waxyaabo dabada ku haya siyaasad ama xukun marka xukunkaasi itaalku doono ha noqdo wuxuu doono ha yeesho dowladdaa khatar buu gelin karaa ama nidaamka ama qowmiyadda ama jiritaanka ama dalkaas khatar buu gelin karaa markaas waxa weeyaan consequenceskani waxay u baahan yihiin in la xaliyo oo xal lagu keeno ayay u baahan yihiin waxay u baahan yihiin in la furdaamiyo mashaakilaadkan ka dhashay maanta in qori la qaato
أو بور لقلو و و ومشكلة دوين مشكلة دوين أو قرنك دباتكوا إلههم يتمون قف هذان مهم ما هالنمبر كوين تلاقيه هل قف با مارتي مشكلة وما تدري حدك كره ما هتاس وحوين ودد بدنا نمبر كتير هذا إنه سايس كبلاريه إنه يري هاي مهمة ماها مركا وحنا هاي نتيجة دا خلافكو وح أي خطر وين كتاي أما هلس كتاي مسيرك يو هرسعتك يو مارتي هنكي يهيم الذي أي مدن يبلشدن يو رسم مالنا الحياة وهجاك سداد حستي ما كتشب هذه أي بورحق جلي من السهل لنا أن أرنتن هذه أنسي دق دقة وحلوقة قبل دور يس صدق كيس أنا سمالي لان شرتي واحد مودة هلكي وسر يسمك هنا مرة يس صدق موقاته وحيابها أصلها هاي تلابوين ولا قاضي كراه لقاك مار لقاك باقصن كرو أرنتن هلكي تاجن تاهي بعدك سدو horto aan kala qaaday marka la joogo meedankan siyaasiga iyo marka la joogo jabhada waxaan anigu oran lahaa inay laba kala yihiin ama aan laba u kala socono meedanka siyaasigu wuxuu baahan yahay xal laga gaaro xalkaasi inta badan waxaanu ku shaqeynaa waa xeerar iyo sharci oo dalkeenu xeerar iyo sharci buu ku dhisan yahay hadii goor wad aragtaa marka ay xukuumadu hadlayso madaxweynuhu hadlayo waxa uu ku soo halqabsadaa inuu xeerka iyo qawaaniinta dalka u taala uu hirgelinayo oo uu doonayo inuu noqdaan kuwi la raaciyo laakiin hal point ba muhiim ah in la dul istaago xeerarkan iyo qawaaniintan iyo shuruucdan siyaasadeena regulate gareynayay hagaaya inaga dejinay bani aadam ba dejiyay ma aha wixii samaawiya oo samada ka soo degay hadii uu qodobku halis gelinayo maslaxadada waxa jira qodobbo laga saari karo laana oo laga gaari karo isfaham darafyadu ay ka gaari karaan si looga baxo inuu qofka inuu halis geliyo nolosha dadka nolosha maxay tahay jiritaanka dalka iyo maaragtay sidaas marka maslaxada mararka qaarkood ba adigoo wax xaq u leh ayaad waxaad uga tagi kartaa dhibaato ka weyn oo keeni karo إلهي سبحانه وتعالى قرآن كيسو حين وقوش يقول ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم وضد قالاء وأسنام عابدة مركا إن ضدك أسنام تودا عقل حمد ودا يقراد يريد ودا يؤات كل لا عيسو تكو عابيسو بل وحا قري آن هاد لينو وحبا أوران كرينو وحبا أوران كرين إن تكو عابيسا ووحو ناكسن لكن waxa keenay karta markad kooda caydo qorigoodaas iyo sanam kooda markad caydo inay iyaguna caayaan ilaahay subhanahu wa ta'ala saas awadeed maslaxadaadii yareedad wadatay waxay keentay mafsado ka weyn ama dhibaato ka weyn bay keentay haliska saas awadeed inaan xeerkan ku dhiganaano nahno xeerka sida dhigaya hadii uu keenayo in ay dalku ku burburo hadii uu keenayo in dhibaato weyn dhacdo hadii uu keenayo inay mashaakilkaas yimaadaan xaq waxaan u leenahay inaan maslaxadeenu aan ilaashano waana mid ka mid ah maqaasida ilaahay ba uu dunida u abuuray waana mid ka mid ah maarta nolosheena ay ku saleysan tahay saas awadeed maalkeena iyo nafteena weynaynu ilaalino oo aynu inagu bedelo qawaaniintaas aynu inagu samaysanay ayaa ka mudan taas waxay xalinaysaa markaas in is afkarad ka yimaado khilaafkii siyaasiga ahaa ee buurta la ekaa dabeetana uu meesha ka baxo waayo consensus ba la gaaray oo waa la dhimiyey qodobka labaadna waxa weeyaan marka mushkiladaasi dhamaato qofkan qoriga qaatay waxa laga yaabaa in ay uu meesha ka baxo maxaanu leenahay inuu meesha ka baxo iminka doodooda markaad dhageysato dadkan qoriga qaatay waxay ka hadlayaan dulmi waxay ka hadlayaan maaragtay arrimo noocana dadka qaarkood oo maaragtay scholarska ah ama ummada kale ee waxgaradka waxay ka hadlayaan markii la diiday maaragtay practiceskii dimuqraasiga oo dadku inay maaragtay mudaharaadaan inay ra'yigooda cabiraan inay siyaasiga afafufaan markii taas lagu tuntay la cabriyay ee lagu dilay ayaa daqdigii iyo culayskii faraha badnaa ee saaraa wuxuu sababay inuu qofkii si kale wax ku cabiro u raadsado taasina waa mushkilad iyaduna laga yaabo inay maaragtay meesha ka baxdo marka la yiraahdo xaq baad u leedahay haddaad cod wax ku bedeli karto hadii aad maaragtay
نظام كان سياسي أما فلسفة أي حزبية ظاهرة أي حكومة ظاهرة أي وتين أتكون بديل كرتة قرار كاس يفرت هذا وأتكون بديل كرتة وحلا جايبا مركا إني بابا ده أنا قم قبوا إن أي شرتو مارتي مشكلة إلا حد لأوران كرو ويقدم بيسا مثلا كلا قعنش شيء شبه هذا إن أنا قدم بينين بان سيدا مارتي وضم فر بدنو مارتي كيران بركاتاسي ما دام أنا كيران وح عيت هاي إنترنال وجداء عيت هاي وأحلى حلين كرو ويا هي مرق دور شو إنكو أنت بدن وصنق نقطة سمال الله واحد عقبته صار شكته حيرنا حيرك أظهره وشكتي مدحوني يا شطن بيا ما مبلغ ده بس يدوقة بتبعدان خلافيا ده شو كتدع ما عند الدستور كحلقة بدلا ما عند قلايا شيء بدل قصة ما هي هالك يا باي صرت كقولن تضمنه وكل واحد حنسله هي ما لها أقومهم سنو حويا وحبدقنك ما ركتي هذه قرمك أما حكومة ده هتشرة أما سياسيين ته قف مركو كرسي تقوم بشنطة سنة كوية رانسة أو يوحي يركون قرنسة دبتنا عادات كي هراء اللي سميي أي براكتس كرينية إن مدلو كرديو كي كلا سوس عدينا وقوة ذي دتنا هلك سابو قوي يمارت إسقابس قي مرنكو أي كذا لنا قل دنا وقت جا كوير قل دنا وقت جي بكوير لبدي بوقت جا كوير دتنا حويا مركا هذه الدنيا إن لقب حو وح أقومهم سنو حويا الشروع ذا هذه جور سياسة رجوليت كريسة أما هنقدان حرر أما هنقدان هبراعيو أما هنقدان مارتي وحيا بكلو وعاوني هنقدانه وحيوتي وحيومهم سي إن قبية ذا القصارو أو القبية ترو هبدقن كنا إن لب إن هذه عدد يدقن كي وكيه رسمي أي مدحون أما فالحون أي هيد إن تعدو عدي هربوا ويسميسا أنوان سمينيا وحي نقوني سامر كدن بمارتي إني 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 نقطة وح شرعية شرعية وكلاي نقطة وح وحلي مارتي أصنامتي أي قرومي هو رعابد يشيل مركي هو ردد صالحينا والله قلت لك لا إن لقط ده مارتي أي هاي تبى تنسيد قلبا قلدي هربوا من يسيب قلدي دم بمركي دم وح آمنتي إن ده إن كون لعابدو marka hadii habdhaqan ku u raago oo la isku bedbedelo oo jiilba jiil u gudbiyo marka dambe wuxuu noqdaa wax kale oo sawirkii asalka ahaa ee uu lahaa baanu yeelanayno sawir xun oo kale oo bulshada iyo umada iyo dadka noolba dhibaato ku ah ayuu ku yeelanayaa saas awadeed taas u baahan waxa kale u baahan tahay in wacyiga dadka maaratay iyo nidaamkan hybridka ah isku jira ee aanu qaadanay labadaasina in la dhiso oo la kala saaro hadii laga maarmi waayo inaynaan ka maarmi karin dhaqankeena inaynu ka saarno nidaamka dimuqraadiga ah ee modernka dunida kreer galbeedku ay isticmaasho xaq waxaynu u leenahay inaynu midaynu inagu leenahay isku dhisan oo aynu isku aqbalsanahay inaynu curino oo deetana ka aynu ku dhaqno haduu doono han noqdo maartay 5 sanadood waa sifada sharciiga hadii doorashadu qabsoomi weydana qofku laba sano oo kale uu leeyahay in loogu kordhiyo taan quraan ku heshiino aan isku waafaqsanaano dabeetana hadii madaxweynaha si 5 sano ku qaban waayo labadiisii sano hayno qornaato waa wax sax ah marka waxyaabahaas waxay u baahan yihiin in maaratay la saxo xeerarka gaabka ku jira dhaqanka siyaasigaana in la koriyo oo la bedelo oo qofka siyaasigii hadii goor platform ka imanaya in uu ku doodo aragti inuu ku doodo wax qabad inuu ku doodo nolosha dadka hadda jooga iyo kuwa soo socdaba waxa uu ka bedeli karo laakiin inuu dabada galiyo qoys iyo tol iyo maaragtay xulufaysi oo dabeetana uu dhaqanka ka dhigo siyaasadu inay tahay qabaailka sida loo kala barto iyo qabaailku sida uu kala laandheereysan yihiin iyo qabaailku sida uu dhisan yihiin waxaas ma noqon karto siyaasad dhaqi karta bulshadan iyo umadan oo dalkan iyo dadkan badbaadin karta way hay ustaad ahmed ugu dambeyn aan ergooyin ba imkaas xil qaamay ayaa labada dhinac ku kala dhex jiray horana sanadadii Soomaaliland ugu dambeeyay ergooyinku natiijo la'aan ayay ku soo dhamaanayeen ergooyinkan imkaas ugu jira ganacsatada golaha wakiilada oo shirkadoonku hor kacayo madax dhaqameedka maxaa natiijo laga filan karaa ay keenin karaan horta khair baan rajaynaynaa marka ugu horeysa marka labaadna عمل كسا وما شقة كسا دا عدل جيه هاي ويقولي ستة هدي دا عدل جيه
هذه لكن صداعات عن لجهين إدا مركش قينسا ودا عذر مشا إتهاله أنت بدن قل دره كده ماتا مركا ما أنت وهاب كم إذا هابك أن شيء جيم كلها ونظام كأنه حكوا حلين شرني خلافات كأنه حكوا حلين شرني وحن سلاه ملا مشا نولي وجنع ستادا واي ما تحرك ميتك وشلا يتو حد إيش شيء يصير يدودي أتقبتي أدلة تجنيد فجارها تي في قلة تجنيد تكون هاد اللي يصير إرجع قرمتك كرتي درف كي كله ويسقونا مارتك أسهر شيء ساس أودي تسوح لقيا بقى إني أتكاتو أما حاجة ده أنا وحتروين كجي سنين لكن وحن سلا جنع ستادا يو علماء أهل الدين كا مارت اللجوء كرسون هي بشدوا أي كرسون تاعي لبذا سبوا حكين كران إني قنعيان مارتي درافيدا أو مارتي مثل حد جود يدنت جود مارتي نلاشة ي مارتي اللي هذا هاي تريتامكو إني كو أبوران أو أي صوبن دكان وحنا نعمل سنة هاي هذه خلافات كا ووين شوهر كا ويوح ولا بح ليهن مال أي وح كقسمين هذه مالها الله صحه ولا هجاتيو وددك مارتي رأي العام كا أما أمد سيدة قود ددك عليو وي بوكارمكا وي بوكان مركا ورحومة مركا اتمادة وبلشادة أي دحقشو أي كوبا هذو ورحومة دو لنعك استهر نغطو وحويا وحي أبورتا مركا دنبا كلاشيس واسكو داعبا إيمادة اسكو داعاسين وحو كينا بربر مركا ورحمدا يبوكان كا ومدى قلي وحيو باهين فردامين وحيو باهين حل وحيو باهين إن دريقة بدبادة يو مارتي توسنانتا سي وافقسن مارتي قولو اللي بقى يقولي ستو إن ليس مقونيو وقولو قولو كأتكاتو حل مكينيسو وحا حل كينية يدو آن ليس مقونين يدو آن ليس عدود شاقن يدو آن ليس أود شاقن إن ميسكا لا يسوي ما دو لو ذهب له تبعتنا لكنه مارتة جبودي يهلك أي مارتة خل بودي ويالي خلافكو إن للدويه أو أن ميل الكجود كيسة لا داين. ما شاء الله سودو هذا. لجان كات شركة التلسوم محمل وحي الكود ديارسي أديج إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواري سوكا لقوء لهين وغوشي وإيشا بليك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سو قشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سو حديد نمبركا قابن 121